qaar ka mid ah xildhibaano uu hoggaaminayo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku dhawaaqay in maamul loo sameeyo saddex gobol oo ka mid ah Koonfurta Soomaaliya. warkani waxa uu ino haya wariye Xuseen Nuur Geysey. Kulankani ka dhacay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, isla markaana ay isugu yimaadeen xildhibaano uu horkacay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo xilligan ah mudane ka tirsan baarlamaanka iyo qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee ku nool magaalada Baydhabo. waxaana kulankaasi ka hadlay xildhibaano dhowr ah oo tilmaamay markaasi fikirkooda ku aadan inta haatan la isku xirayo. waxayna sheegeen qaarkood in ay si weyn u soo dhaweynayaan in maamul goboleed loo sameeyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. hase yeeshee qaar ka mid ah odayaasha halkaasi ka hadlay ayaa gabi ahaanba waxay ku mideysnaayeen in la sameeyo in maamul loo wada dhan yahay loo sameeyo Koonfur Soomaaliya. guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kulankaasi kadib waraysi gaar ah la yeeshay ayaa isaguna waxa uu shaaca ka qaaday in xilligan ay muhiim tahay in saddex gobol oo kaliya oo ku yaala Koonfur Soomaaliya loo sameeyo maamul. sida aan ka warqabno xildhibaan Shariif Xasan Sheekh Aadan dhowaan waxaa timid magaalada Baydhabo, si weyn ayaa lagugu soo dhaweeyey, waxaana jira xildhibaano aad adigu aad wadaagtiin ama eel hoose aatiin oo si weyn haddeer u diidan siyaasadda haddan aad ku socotid. marka loo eego dadkun waxay isla dhex marayaan Shariifka wuxuu ka soo horjeedaa lixda gobol in la dhiso, wuxuuna ololeynayaa saddex gobol in la dhiso. arrintaasay waragtaa. bismillaahi raxmaani raxiim. horta xildhibaanuhu sidoodaba barlamentarianku fikirkooda inuu kala duwanaado waxa uu caadi ah waaye, wax hadda oo cusubna maaha. dhinaca kale lix iyo saddex waa kala badayin. ani horta mar walba wixii badanaan jeclaan lahaa, laakiin maxaa suurtagalaa waay? ani waxaan aaminsanahay xilligan hadda ah waxa la dhisi karo oo suurtagalka inay saddex yihiin, taas oo saddexda gobol oo kale dowladaha igad iyo dowladda Soomaaliyeed kulligooda ay itiraafeen. saas darteed waqtiga labada sano ku meel gaarka ah in hadda maanta uun saddex la dhisi karo aanan lix la dhisi karin baan aaminsanahay. waa gartay xildhibaan Shariif Xasan, waxaa tahay siyaasi weyn oo ka soo jeeda Koonfurta Soomaaliya si weynna loo garanayo. dad qaar waxay kugu eedeynayaan xilligii aad guddoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan ma uusan danaynaynin inuu dhiso Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. waay haatar maxaa kalifay inuu Shariif Xasan arrintan u ololeeyo waqti badan uu ku bixiyo? maxaa arrintaa kalifay ay dadku isweydiinayaan? ma asaa rabo inuu guddoomiyihii ka noqdo? ma xil buu ka doonayaa Koonfur Galbeed Soomaaliya? su'aalaha maxaa ugu jawaabi lahay? su'aalahaas waxaan ku jawaabaya, horta qofka saas yidhi qof aan aad u fakerin inuu yahaan aaminsanay ama uu is yidhi waxuun eeda keen xilliga aan guddoomiyaha baarlamaanka dhulkan shabaab haystay waxba lagama dhisi karin. Febraayo 2012 ciidamada dowladda Itoobiya ay dhulkan xoreeyeen mahadyaa ka gaarto, annagana marka ayada wixii ka dambeeyeyba road mapka shaqadiisa noo jiray. anigoo mar walba danaynayaa in goboladan ay maamul helaan, deganaasho helaan, dowladnimo helaan, sharaf helaan, dadka degan goboladan dad nabad jecel waa. marka haddii maamul iyo kala dambeyn iyo dowlad helaan inay horumari karaan aaminsanahay. marka xilligaa shabaabaa joogay waxba lagama dhisi karin. marka shabaabaa jooga haddii wax la dhisi karo kaas ninkaasigaa su'aashaasaa la weydiinay. see u aragtaa ra-iisul wasaaraha cusub ee haatan ee xukuumadda Soomaaliya? waxba ay dhimin. ta kale madax muu ku noqonaa muu rabaa aniga nin muwaadin aan ahay, haddii aniga aan markaas uu ilaahay ii siiyana xaqan u leeyahay inaan madaxnimada raadsado in la doortaan rabaa. aniga qorin wax kuma rabo, handadaan wax kuma rabo, haddaan wax raban waxaan ku rabaa santuuqan wax ku rabaa. haddii santuuqu ay dadkayga ii gartaan insha allah waxaan ku hogaamin doonaa si daacadnimo ah, cadaalada sharaf ku jirto, horumar lagu raadin ayaan ku hogaamin doonaa. maxaad ugu baaqilaa dadka haatan ku daawanaya? waxaan ugu baaqayaa walaalahay inay aad u tashadaan, ay fikiraan sidii ay maamul iyo nabad iyo wadajir ay ku heli lahaayeen. wixii maanta u suurogalayaan inay maanta suubsadaan, wixii beri u suurtagalayaan beri ay suubsadaan, inay gacan ku geystaan dadka jaaliyadaha, dadka aqoonta leh, caqligoodii, cilmigoodii waa loo baahan yahay inay gacan ka geystaan, tashadaan iyagoon isriixriixaynin inay sidii wax ku dhisan lahaayeen, nabadna ku gaari lahaayeen. sababtoo haddii aan dhulkan maamul laga dhisin dadka ka qaxay kuma soo noqon karaan. waxaan rajaynaynaa in maamul nabad keeno, dadka si xaqa ku hogaamiyo, iskoollo iyo isbitaallo iyo jaamacado iyo nabad u keena in maamulka la dhiso, maamulkaas in la dhiirigeliyo si allaale sidii lagu dhisi karo la dhiso, lana maro wadooyinka dowlad la dhisaayo degdeg lama dhihi karo, haddaadan lama dhihi karo.
ودل مراجرته بروسيس لمراجرته ما ملكنا حمره مركل الدساية بروسيس كي دولتها مركل الدساية مرايان وقد تنبين تي داد بدن أرار بيدبا كنو الوحي آمين سنعيان إن آتيك يسيد هول كوين شرركا كسوين إرقوين كي ملاقيدة وقو بدن إن آتان كسوغن مقالادة بيدبا أرنتا يدا محا إسكا بدلين أنا أقول إن أنت كان لما إذا دوت جرت معنا لكل من أما نسيب هناك أما نسيب در لكن وضياش لغن كأهولك كأنتو كوهاي هدان قوري قود اللي بجير تغي هولك نين كنا نقضي اتغي أنا أنا شركة وآمي سنة وآنا ايتنا ما هذا هو باقي إذا شعب كاتم كود داونا يو كوفور قلبيد أما الصوماليا أما دولتكم إلغار كم أفريكان يونيون ما هذا هو باقي وقدم بينت أفريكان يونيون ووحان وقم هاد إلينا يا دادالك أي كوضان inay dadaalkaas dadaal ku daraan sidii dalkan uu nabad u noqon lahaa oo shabaabka looga ciribtiri lahaa shabaabka dhalinyarada yar yar oo la qaldeen waxaan ugu baaqaa inay dadkoodii walaalahooda ay soo dhaxgalaan dhibaatooyinka iyo jidgooyada iska dhaafaan shacabka Soomaaliyeed oo gobolada degan waxaan ugu baaqaa nabad walaalnimo wadajir gacmaha la isheysto dowlad la wada dhisto nin allaale ninkii nasiibkiisa noqodana si nabad inuu ku gaamiyo santuuq in loo dhigo qofkii la dooranayo santuuqaas qofkii ku soo baxna la shaqeeyo Xuseen Nurgeysey TV ga Royal magaalada Baydhabo